arado turkiga la yaaniga hayga soo tarxiilinina mar hadaaba habar gidirtii yahwiye adduunka joogay tarxiil ku bilaawdeen oo maanta guutaalo ugu horeeyay Zambia ka soo tarxiisheen oo nin habar gidir oo beesha ay u dhashay oo ganacsada aha hadaaba Zambia ka soo tarxiisheen waxaan sugnaa waa idinkoo Mareykanka iyo adduunka kale habar gidir yahwiyeba ka soo tarxiila sababtoo ah galaangalkii adduunka ayaa ugu hormartay ayagu adduunka markay tageen xamaaliga ka bilaabeen isma soo dhaweysan هذا هو إسكا ديكتين وعو يسمى والالسان أدونك غلانغل كما يهلان إذو كل لكن أدونك الدولة ده هاو تكتين غلانغل هاكو يهلتين قيبا كان نقطين هذا هو كان سان بيا هبير قدير كسو ترحيلي سان لبا كل باتني سدح هويو صوماليا هدين لجوغان أدولك صوماليا كدكتان خوارجا إذن كدو اللي سنة سو إذن كباديس هذا أدونك تكتين ووجي دانو دارو دا إن سو ترحيلا يو أدونك غلانغل كيس إذن كقبطي maasha waxa idan dhigana waxa weey waa midnimo la'aanta toofiq la'aanta tala la'aanta isku duubni la'aanta iyo idinkoo wax badan idin ka qaldan yihiin warheede nin walba hawiya oo shakhsiya gurigiisa iyo xaafadiisa iyo caruurtiisa nidaam ayuu u sameystaa laakiin se midnimo ma jirto danguud laga ma shaqeeyo waxa weey midaasa waxay dhaxashay in Soomaaliyana dhulka idinku aad degtaan cadaw khawaarij leeyda lagu salido idin baada qurbiya hadda tagteen noo afrika tagteen ama mareykan iyo yurub aad tagteen ayadii in leedu ku baado ayadii waxa weeye hadda baada diidan leedu ka soo tarxiin maanta idinka taa ka shaqeey ayaga soomaaliyana nabad deegaankoodi adduunkana galaangali ku leeyihiin midnimo ay ku joogan waxa weeye talayley waxa weeye idinkuna saasa iska daba wareegaysa waxa aan ilaahay dib isugu laabta waxa aan kugu filan tusaale idinka soomaaliya madaxweyne ka taliye ciidanka hubiya awood haysta dhaqaale haysta ayaa deegaankii nicad wa khawaarijta u midoob ilaadiin ina ka saartaan idinkii aan midnimo muujila idinkii aan walaaloobila idinkii aan cadaw isku idinkii la isku haysta meeshii waxa weey hadana qurbii waa tanaba tarxiila ka soo bilaawday kulay hadda Naasir Warsame wiilka ahaayo oo u tartamay xaafada wiilkaas waxaan ahayn mahar in qaraabo hadii wiilka gabadha hindida ka guuleysato Mareykanka xaafada u tartamay waxa ogaanaysan meesha waa isku dhamaatay qalaas waa ay boorsooyinkeena xirxirta hadii kale taa asaga ku mitida waxa weey caanada taa dabadoodo la qabtaa meel walba ay joogtaan midnimo muujiya waxa weey aqli la imaada oo wadamada aad tagteen isu soo dhaweysta oo dadku beera meesha waxa muuqata cadaw waa iska dhiganaysan isu soo dhaweysan meesha midnimo muujimaysan sidee doonaysan inaad dad wax loo qaybsataan hadii kale Soomaan maalinba nima la soo tarxiilaya waa kuwaasa maanta dowladda Zambia guutaalo sharciyad haysta oo ganacsada hanti kula Zambia ayay maanta awood waxay u yeesheen inay ka soo diraan waa ka baska saaran diyaaradda loo sii wada waa la soo tarxiil wax kale idima harine walba Nasri Warsame xaafada u tartamay ee Mareykanka asaga ku mitida walba inuu xaafada ku soo baxo gabadha hindida aysan ka guuleysan hadii kale ta Soomaahan boorsooyinkiina si xirta waxa weeye meesha ama maalin banin ma la soo tarxiila hadda waa kana guutaala la soo tarxiila birin ayaa la soo tarxiila ku xiga dad kale ku xiga waxaan ilaahay haddaad wax soo tarxiili lahaydeen idinku meelaha aad joogtaan ku badan tihiin daaroodka jooga haddaad soo tarxiili lahaydeen iyo haddaad midnimo iyo isku duubninta muujisaan waxa weeye karaar aan ta ka qaadaan oo wax la qaybsan lahaydeen ba kulli fadhi idiima yaalo 2023 ganacsadii ugu horeeyay Zambia awood iyo dhalashada dhaqaaleyntaba ku haystay waa la soo diray maanta wadada la soo galiyay waxa weeye birina kuwa kala ku soo xiga Mareykanka la idinka soo tarxiila adduunka dhama la idinka soo celina waxa weeye waa kaasa isku cunaa Afrikadiin isku cunaa idinka diideen inaa wax qabsataan wax noqdo qaraabo muuqdo wax la qaybsada raayidi dhig isku yeela iska la qaybiya jeebka isku hura iyo nafta hadda kulli wax kala ma hanin Nasri Warsame wiilka xaafada Mareykanka ku tartamay ina laga guuleysan ka shaqeeyo wariyaha Axmed iyo Warnaab sidee tahay fiican abe adigu sidee tahay shaqan ku jiraa war aba abalayna waa fiicanahay lacagta cidda ma soo dirtay geeli xataa waa bilaa raashine abe sidee ku soo diraa lacagta wadan saaranahay wariyaha magaalada joogtahay miyadan maqal adeeg ambeysi oo aad toos igu soo diri kartid lacagta haya abe bal sugaan tijaabiye abe masaas ay u fududahay in lacag lagu soo diro bc hadii aad ku nooshahay america europe canada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeega bc waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kala evc zed sahal iyo mpesa ballanteenu waa bc